kulanti waxaan oo wanaagsan daabadeel waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne barnaamijka ala waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah sagalsiman xasan maxamed warbaahinta barnaamijku idinkaga imaanayeenu waa city xarunteeda dhexe ee magaalada jawhare caasimada dowlad goboleedka heer shabelle barnaamijka sidaad horey uga barateenba inaan markaasi bulshada suuqa aan microfon dhex qaadno si aan ra'yigooda wax u weydiino bal aynu wada daawano bulshada aan microfonka la dhex qaadnay iyo jawaabahayna soo siiyeen waa barnaamijka aragti sani iyo ogaal dadweyne barnaamijka sidaad inooga barateenba inaan su-aalo dad soo weydiino oo microfonka suuqa aan la soo wareegno magacaaga sagal jamaal abuukar xaaji xaafada jamaal abuukar xaaji waxuu ka mid yahay dadweynaha ku dhaqan magaalada jawhare caasimada dowlad goboleedka hirshabelle jamaal diyaar muu tahay su-aasha ku weydiiye markaasi jawaabteeda oo saxan inaa isiisay haa waa tahay jamaal sidaan anagu wada ognahayba dhowaan waxaa ka qabsoomay magaalada caasimada dalka ee muqdisho shir guddiga markaasi arrimaha doorashooyinka qaabilsanna waxay soo saareen in laba bilood gudahooda ay doorashada ku qabsoomi doonto labada bilood bil ka mid ah saasay bay ku baxdayba marka adig mis dhahaysaa bisha harsan doorashada way ku qabsoomi doontaa maybe sagale waa isleeyahay xasha bil dhiman doorashada waa ku qabsami kartaa saasaan kuu leeyahay micnaha shabeellada dhexe waxaa joogo dad isku tashan hal weji ah hal mowquf ah waxay raali ay isugu yihiin ayagana isla markaas hirgelin karo ma fahamtee marka haddii hal meel aan ka wada wadno waa isleeyahay hal bil in ka yar xataa waa ku dooran karnaa anaga markaasi hal bili in ka yar adiga doorashada waa ku qabsoomi kartaa had isleedahay aad iyo aad maadaama aynu ognahay hadda doorashada aynu kasoo gudubnay in ay muddo dheer qaadatay midda hadda sidee ay macquul ku noqon kartaa bil gudaheeda markaasi inay kusoo dhammaato jamaal bay way naqanaysaa way naqanaysaa hadba wixii raalli la isugu yahay in oo isku adaadi la sameeyo qofkii ka soo baxo iyo qofkii ku guulaysana arka soo ma aha haddii aysan dadkaas oo loola maya aysan si aragti gaara aysan usoo arkin oo nin walba nasiibkiisa kursigiisa lasoo fadhiisto at 15 days camal waa lagu soo koobi karaa doorashada aan isleeyahay aniga laakiin hadduu maqaaq kalenta uu jiro ama ninka midba midka kale uu sii eegayo haddana ilaa 3 bil 6 bil waa la wadi karaa doorashada soo maaha oo ays ognaa anaga shabeelaha dhexan joognaa muqdisho kama hadlin hiiraan kama hadlin shabeelaha dhexan ka hadlaa bis haddii markaasi doorashada ay noqon weyso muddadan labada bilood ay guddigu qabtay oo hadda bil ay ka harsan tahay ay ku qabsoomi weyso ma isleedahay markaasi bilo badan oo dhowr ah haddii ay qaadato ay haddana qabsoomi weyso in muddo kordhin markaasi ay dhacdo waa dhacaysaa muddo kordhin haddii ay maqaaqada ay badato hadalka u sii farabato labada bilood ay nagu soo yaraato ilaahay jaanisuuna siiyey ilaahay jaanisuuna siiyey wixii aan 6 saac kusoo koobi kari weyno inaan 12 kasoo koobi karin haddana oo maqribnimo qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnuduu min raxmat illah naxariista ilah laga maqusto waa la hamiyaa markasta inaad wax doorato waa la hamiyaa maahane laysma yiraha doorashadii arbisha ka kacaye dee ha iska kala dayna nin walba meesha roob ha ka bilaabo may waa dhacaysaa doorashada waana dhacaysaa in shaa allah juhur weyna ka qabsamaysaa saasaan jecelnahaa anaga magacaaga magacay waxaa la yiraha odumahdi oo magac dheer abtay abtay waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan markaasi degmada jawhare caasimada dowlad goboleedka hirshabelle abtay waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhowaan waxaa ka qabsoomay shir magaalada muqdisho magaalada muqdisho ayuu shir ka qabsoomay markaasi guddiga doorashada waxay soo saareen laba bilood gudahooda inay markaasi doorashada ku qabsoomi doonto labada bilood bil ka mid ah way baxdayba bisha harsan adimis leedahay hal bil gudaheeda doorasho ku qabsoomi doonto walaa aan markintay oon ka hadlo hal bil ha sheegay 4 bil hataa inuu qabsoomi doonto mudeed sababtoo hal bil aad ay u yartahay ka abtay ahaan marka adi meeqa isleedahay ilaa meeqa bilood ee isleedahay ku qabsoomi doonto qaadir kolay wax walba ilaahay xaggiisay jiraan laakiin ariga sidii la jeclaan ilaaha laga helay laakiin adi 4 bil waa qaadirinan hadda oo kow oo hor leh ka abtay ahaan adiga 4 bil aad u qabatay 4 bil aad u qabatay hadday ku qabsoomi doono oo ku qabsoomi weyso markaas haddana misleedahay in muddo maxaa lahaa muddo kordhintii ay bilaabanayso kolay soomaaliyana unuga mooyo gudnaad waa maqli jirin ma ogtahay waa soconayle murankan waa soconaa laadana muddileel usii daraa saasaan qaba adi maxaa ku sawaynaysaa marka murankaas iyo in doorashada ay qabsoomi doonin iyo inuu sii soconayo muranka wallaahi ana waxaan ku qiyaasaa micnaha dad qof walba adiga siyaasi iyo kursi ay u ordee marka dadaaw jiro oo nabadaan rabanoo micnaha oo rakaateena hadda iyo kuwa miyay in laga soo bilaabo oo doonayo marka aniga tan waa dhammaanay maqab ilaahay xaggiis laakin ma sheegi waa mahadsan tahay magacaaga yuusuf maxamuud geedi diyaar muu tahay marka su-aashaan wata inaan ku weydiiyo adina iiga jawaabteen
sida inuu ognahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhawaan waxa ka qabsomay shir oo gudiga doorashadu ku soo saaray go'aan ah in laba bilood ay doorashadu ku qabsomi doonto labada bilood bil ka mid ah way baxday hasha bil ay harsan adig misleedahay doorashadu ku qabsomi doonta walaa ana anti raanti hayratay hadii la dadaal in lagu qabo karo bisha dhiman in lagu dhameystiri karo doorashada saasay la taray raanti daniga adii markaasi la dadaal bil gudaheeda lagu dhameystiri waayo adiga ahaan meeqa bil isleedahay ku qabsomaysa may wabaana wax badan baan la sii fikiro hadii loo soo talagalo bishan dhiman waa lagu dhameystiri karaa hadii la rabo in wax la qabto aniga ahaantii saas ayay tahay sidee isleedahay marka bil gudaheeda waa lagu soo dhameyn karaa sidee ku noqon kartaa in bil gudaheeda doorashada lagu soo dhameyn karo taasi madaxda ka mas'uul ah inay qabato shirkan inay soo gaamiso ama ay soo dedejiso in la qabto taasi idaa ka falantaa waxay idaa soo gaaminna maasha kama falmaan marka saas ay la taabay bishan gudeed lagu dhameystiro doorashadan waa diyaar u ah in la qabto bishan gudeed lagu dhameystiro saasan ku qanacsanahay sidaan u hadda duunaha reer Soomaaliyeed saas ay raadiga ku jiraa waa mahadsan tahay magacaaga maxamed Suleyman maxamed maxamed Suleyman wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Johor ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo diyaar mo tahay haa walaal si fiican sidaynu wada ognahay dhowaan maxaa Muqdisho ka qabsomay shir markaasi qabatay madaxda dalka gudiga doorashada wuxuu soo saaray go'aan ah in laba bilood oo gudaheeda ay ku qabsomi doonto doorashada labada bilood bil ka mid ah way baxday hal bil gudaheeda ad misleeda doorasho ku qabsomi doonto maya kuma qabsomi karto sababta sabab waayo inta hadda la soo joogay oo la isjiijiday wixii qabsomi waay oo muddo loo dhigayo intaasoo dhib ay ka dhaceen hadda leenta bila ka dhiman doorasho ku dhaceyso lama dhihi karo ani taas ra'yi ahaan ma qabo mana dhici doonto taas ma dhici doonto waa un qaabkii kale ilaahay oo macnaha oo ku sulxay un bay ku bixi doonta maana ma qabo in doorashadaas ay bil hadda ka dhiman ay ku qabsomeyso adi ahaan meeqa isleedahay in markaas ay ku qabsomi doonto doorashada aniga waxaan ku leeyahay doorashadan qaabka hadda ay u socoto iyo macnaha qaabka waa loo qabanaa la yiri maba u qabsoomi kartaba haddii waa la qabanaa la yiri xataa in muddo kale lagu daro oo ambase lix bilood ambase wax ka sii badan maahayn bil maba ku qabsoomi karta hadday ku qabsoontana isqa qabsi ay maana aho dagaal dhaca lixda bilood haddii adii aan ra'yi ahaantaada u qabatay hadday ku qabsoomi weysan isleedahay markii in muddo kordhintii dib loo bilaabayo maya taas waxay noqonaysaa ku shubasho gaar ay noqonaysaa taas shakhsiyaad wacyimaa taas wax la aqbali kara ma aha waddankan wuxuu u baahan yahay madax caadil ah oo ka taliso wuxuu u baahan yahay maxaan kuu sheegaa amni uu rabaa dadkan waddankan waa burbursan yahay marka nimankan asagoo ayagoo mar horeba oo wax maanta wax qaab la soo wadin oo macnaha qaabkii ku dhaqmayna walba dantiisa la iska fiirsanayo hadda leenta maanta doorashaan qabanayna hadii liira meeshina cadaalad oo hadda kii la doorto xataa cadaalad aysan jirin ilaa qeyr kuma waddankan qeyr allah u keena waddankan waa saano u burbursan yahay laamiyihiisa waa aragteen waddamada waddanka biyaha googooy waa ummaddan ummad burbursan waaye iyadaa iska xamaalatoysa hadda baabuurtaan laamiga arag waaka laamiga arag Hirshabelle arag laamigan inta kale waxaa la samayn laayahay maxaa la qabanaa marka waxaan qabaa ilaahay dowlad caadila laha na siiyo waddan kale ilaahay nabadhana uga dhigo ummadda soomaaliyeed wixii isku raacsan tahay aana hirgalaa maahane wax qabiil gaar ambashe koox gaar ah waxay wadato wax hirgalaaya ma aha laakiin waxaan aniga ku dardaarmaa inay Soomaali midowdo oo waddanka cadaalad loo noqdo askariga cadaalad noqdo ninka madaxda cadaalad noqdo saasay wax u qabsoomi karaan walaal waa mahadsan tahay waa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabelle oo markaasi inooga waramayay ra'yigooda in su'aashan weydiineyna markaasi si markaasi ayaga u aaminsan yihiin inooga jawaabayay guud ahaan badabadeel barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne waa inaga intaa barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa aniga waa Sagaasimin Xasan Maxamed dhanka kamerada waxaa ii qabeynayay Yuusuf Abubakar Ibrahim dhanka farsamada waxaa ii qabeynayay Cumar Guux intaynu kaga kulmino barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno.